السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. حقيقة دي إسبتالك قبل كهيران أم بقو دهان قبل هذا كنت هاتسان أقو وينا إيان دح جوغنا داد آد أبادان أيا قارنا قد انتاي قارنا قد هاو عماي. حقيقة دي لوغا مشا كي كرو علاس كماشا يالو قفان إنده هذا كو أركين dadkii dhaawacay ee qaraxii hore ku dhaawacmay qaar kood halkaan ay ku dhinteen sidii agaasumo hadda uu sheegayna dadkii shaqaalahayna qaar ku dhaawacmay bukaankiina qaar ku dhaawacmay ee naf badan ayaa lagu waayay runtu meeshaan wax badan way dhaawacmeen intii dhaawacanta Allah caafiyaan leena intii dhimatan Allah u naxariisto xaqiiqdii waxa aad iyo aad looga calool xumoonaya isbitaalka dhibaatooyinka ka muuqato waa isbitaalka ugu weyn ee gobolkan ee degmo walba ee gobolka maaragtaya ka kooban yahay iyo gobolada kale ku teedsan loo soo aadi jiray ee caafimaadka maanta meel banaana joognaa qaybii kala duunay haday tahay qaybti saalada haday qaybti raajada tahay haday qaybti bukaanjiifka tahay meel waliba way banaan tahay roobka ku daay maanta wixii qalab ku dhex yiilay oo isbitaalka dhexdiisiina way baabeen isbitaalka dhismihiisana wuu baabay maanta roobka ku daayo in qof la keenay iska dhaafay haddii aragta meesha waxaad leedahay meeshaanu waxa ka dhacay wax ma aragtay qiyaas laga bixi karo maahan waa musiibo guud ahaan dalkan ka jirta ilaa ummada ka qabtaan leenahay waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaba karto haday tahay dhismihi iyo haday tahay agabkii caafimaad ee kala duunay intuba maanta waa banaan yihiin dhul banaan ayaan dhex taaganahay qof waliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacan ka geysato gaar ahaan dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan degdeg ah hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan maaragtay ee lagu dabiibi jiray intaba meeshu way banaan tahay waxaan leenahay dowladda dhexe gacan degdeg ah la soo gaaran leen hadii la raali ka noqdo guud ahaana cid kastee kaalmay karto isbitaalkan dhibaatada ka muuqata wax nagala qaban kartana waxaan leenahay wayna soo dhaweyneynaa anaguna diyaar waxaan u nahay wax kastee la keeno iyo cid kastee wax qabanayso inaan garab ku siino gacan ku siino fududayna hawsha siday u qabsoomi laheed aan diyaar u nahay gaar ahaan ummadda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa hadday jaaliyadaha tahay iyo hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta si degdega isbitaalkan in wax loola soo gaaro anaguna haddii Ilaahay yiraahdo maamulka hadaanaha gacanaha ma laaba doono wax alla waxaan awoodno waa qaban doonaa laakiin dhibaatada meesha taallo dhibaato heer isteyda ma ahan waa dhibaato heer qarana xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu kuma aragtay maanta xalli karno ma ahan cid waliba wax ka qaban karto waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'ay meel banaanaan joognaahay cid kastee wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay agaasi marunta aad aad adigana u mahadsantaa iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala shaqeysa isbitaalka sidaad noo tusteen baahiyaha ka jiro iyo dhibaatadu intay la eg tahay runtii qofti aan imaanin wixii waxay leeyihiin wax fudud laakiin musiiba ka dhacday meeshaan guud ahaan isbitaalka wuu baaba'ayay wixii agab caafimaad ah iyadana wax maanta haba yaraatay hal sariir ba Allah ka dhigay maanta wax rajo lama jiraan waa kuwaas igoo jaqfaha la isdul saaray hadday dariisha tahay hadday sariir tahay hadday tahay qaybta raajada iyo qayb waliba way baaba'day banaanka la soo tuuray qashim ahaan loo soo tuuray waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysan karto gacan ka geysato anaguna agaasimay insha Allah way isku tashanaynaa waxaan qaban karnaan qabaynaa baahidu say u kala darantaa noo soo qori doonteen haddii ilaahay raalli ka noqdo hadba sida u jabtaa oo loo heetiyaa qaybtaan uun ka bilaabi karnaa ka bilaabaynaa maanta isbitaalka uu weynay hal qof meel hal sariirna ma taalo hal qof oo bukaana meel maanta dhiig joojin loogu sameeyna male guud ahaan waa baaba'ay dhulka uu la mid yahay sidaan isu kaasho lahayn anaguna waa iskaashanaynaa cid kastee wax ka qaban kartana oo wax uun ku darsan kartana waa kuu sidaqa jaariyaahe meeshaan dhibaataa taale wixii aad maaragtay ku darsan karta ku darsaan leeyahay anaguna insha Allah agaasimo waa iskaashanaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacdana waxaan leenahay Ilaahay ma aragtayaa si fudud xal degdeg ah uu keenan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin ballantayna waxay tahay inaan is-abaabulno guud ahaan bulshada aan abaabulno ummadda Hirshabeellana ay isku tashato sidaan wax uga bedeli lahayn muuqaalka isbitaalka beled weynana waa inaan ma aragtaya tala guud ka gaarna haddii ilaahay raalli ka noqdo aad iyo aad mahadsan tihiin ilaahay waxaan ka baryaynaa
culayska in fudeyd oo noogu bedelo. Salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.